saraakiisha caafimaadka waddanka hindiya ayaa baaraya waxa sababay cudur aan weli la aqoonsan waxa uu yahay isla markaana sabab u noqday 140 qof dhamaadkii isbuucin la dhigay cisbitaalada hindiya dhakhaatiirta ayaa sheegay in dadka xanuunkani ku dhacay ka yimaadeen deegaanka aru ee gobolka andhra pradesh lagu arkay astamo fara badan oo isku jira lalabo suuxdin iyo miyirbeel dhowr sariirood oo yaalla cisbitaalka dowladda deegaankaasi ayaa la faaruujiyey si loo isticmaalo haddii loo baahdo isla markaana la keeno bukaanintaas si ka badan xanuunkan ayaa imanaya xilli dowladda hindiya ay weli la dagaalamayso cudurka safmarka ee coronavirus warbaahinta maxalliga ayaa sheegtay in bukaanada la xanuunsan cudurkani dhammaantood laga baadhay safmarka cudurka covid-19 balse markii dambe ay caddaatay inaysan cudurkaasi qabin sarkaal caafimaad oo ka tirsan cisbitaalka dowladda ee erulu ayaa sheegay sarkaal caafimaad oo ka tirsan cisbitaalka dowladda ee erulu ayaa waxa uu yidhi dadka xanuunsan gaar ahaan caruurta silima firaana ayay u bilaabeen matay kadib markay ka cawdeen indho gubasho qaar ka midi way suuxeen ama waxaa ku dhacday suuxdin qaar badan oo ka mid a bukaanadaasi ayaa hadda xanuunkaasi ka bogsay isla markaana si dhaqsa cisbitaalka looga saaray wasiirka caafimaadka gobolka andhra pradesh ali karishane sanfres ayaa sheegay in baadhitaanka dhiigga lagu sameeyey dadka xanuunsanaya weli waxaana la helay caddaymo la xidhiidha cudurkaasi iyadoo laga baadhay cudurka safarka ee coronavirus si kastaba ahaatee xisbiga mucaaradka ee waddanka hindiya ayaa ku baaqay in baaritaan lagu sameeyo dhacdadani iyagoo ku adkaysanaya in cudurkani ka dhashay biyo la'aan ama hawo sumaysan dhamaan saaqstar tv hargeysa